ka doodista doorashooyinka ku qoran annaga xana helnay in gudoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yiraahdaan xukuumadda way dhacday taasaa maanta halka u taagnaan ka doodeynay waxaan ilaa gudoomiye aan kula hadalno aan fadhiisanno ajenda xanoo sheeg doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro faalaska ah oona waxba ka jirin markan ajendihii aan dhahay nagala hadal gudoomiyuhu naga adeegay wuxuu alla qadir waxaan sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin xukuumadda motion laga keenin oona wax caddeen lagu haynin inay xukuumadda waa dhacday yiraah waxaa ugu fiicnayd guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday u yidhaahdeen marka hadda waxaa markhaatikee kaamerooyinka ay joogeen ee life la galaya xukuumadda waa dhacda la dhahay aana motion laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen aan laga doodin oo xukuumadda marka la eedeeyo inay isdifaacin inuu guddoomiyaha maanta u aragtay aayadaha qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu dambe ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday marka taas waxaan ogsoonaa in qarindumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka marka ummadda soomaaliyeed waxaan dhihi lahaay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay aana sheeganay wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka waqtigeed ay ku dhacaan sababtoo annaga wasiir amni ahaan xila iga saaran dhulka soomaaliyeed gaar ahaan in doorashooyinka waqtigooda lagu qabto in doorashooyinka aana waqtiga loogu talgalay 8da februari madaxweynaha la doorto waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono farsamo waa la aadi karaa wixii technical ah dilet technic haduu yimaado waagi sheekh shariif oo yimaado madaxweyne hore sheekh shariif xasan sheekh labaduba xilibaana ahay waqtiga dibi ugu dhacdo waxba lagama qabo laakiin laba sano extension aa la qaadaha marka waxaasaan ka dhiidhinay waxaan u shaqeynay ummadda soomaaliyeed aanahay annaga wasiirne uma jirnin laakiin waxaan rabnaa wixii xaq ummadda inay helaan dalkan waa inuu doorasho aadaa doorashonu aadaa taasaan laga shaqeynaa waqtiga loogu talagalo doorashou aadi doono hadduu ilaah yidhaahdo qofkii ku taamaya inuu laba sano ku darsada sida maanta xukuumadda ay ka dhiman tahay 3 bil ee 4 bil gudaheeda xukuumaddaa la rido xukuumaddaa la soo dhisaa taas suurteedu mid ninka ku fikiraya waxaan leeyahay imaanka ilaah ku geliso ma dhacayso mana dhici doonto waana maasitiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddoonka baarlamaankaa wado kistationka golaha shacabkaa wado guddoonkaana hormuud ka ah taasna dhici mayso dalkan doorashuu aadaa waqtiga loogu talagun doorasho ku aadaa doorashadana si wada ogol ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa dalkan doorasho inuu aado marka guddoonka waxaan leeyahy maanta nasiib daro waay wax taariikhda baalmadow ka gala waay in iyadoona hal xildhibaan hadlin iyadoona ajendaha unu ku jirin xukuumadda xilka noqoshada iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaada waa wax lala yaabo waxaan ogaa doodda haddii la furnaana saanay ku dhimaaleed halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadaa dhacda kuma dhigan intaanuu rabay marka waxaan annaga doodeynay aanu doodaynay ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alla mahadiis waxaan ka filaya inuu toos u yidhi marka intaana ahayd marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan sharciga aan hoggaansanahay waxaan u doodeynay intaasay ahayd tii inu yimid waa nasiib daro waxaan leeyahay waa ummadda soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno in hore loo socdaa la rabaa insha allah biidnillahi kariim waxaan ka shaqeynaa dalkan doorasho si u aadi lahayd si ummadda soomaaliyeed isu kalsoonato 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2002 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo doorashaa dhacaysa biidnillahi kariim station ma ogolo xukuumadda horena waa wasaaraha ushe haddana waa ku celcelinaa xukuumadda ma ogolo xukuumadda xasan cali kheyra ma ogolo station doorashaa dhacaysa doorashaabkay ku dhacayso madaxda maamulka goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto guddiga doorashooyinka halkaan ee timid xaliimi yaray waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaan u baahnaa waqti waqtigana ma caddo 13 bil sheegatay iyo 9 bil wax cad male qalabka diyaar ma ahan marka taas ma rabo inaa gudaha sii galo waa mahadsan